كل ورق سنة خياري ميل كستو هاد جوكتان كشور دو هذا برنامج كيني هابين نمو وبرنامج كاينو كشو قد بنو معلومات كوركي وقد بيي يدو قد با اي نوشو سعودان مهيمة بلس مركا وقوه الرئيسة وحان كوبي لابينا هادبا عقبادا عصب اي اي هيالها قرقار كشيغيان ان اي لسو درسين قار كمي دا قاديد كي ترادا يرا اي لو اقولا ان اي قلان قزا haddaba waxa leeyahay marka caqabadahan ayaa waxa laga shakisan yahay in ciidanka Israa'iil iyo kuwa sameynaya caqabada ku noqonaya gaadiidka inay wada shaqeynayaan inkastoo Israa'iil ay leedahay annagu wax shaqo ah ku baliin haddaba caqabadaha cusub ee soo kordhay ee hay'adaha gargaarku ay ka sheeganayaan inay dadka yahuuda ah dhibaato ku yihiin gargaarka maxay tahay haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga ee liraado Anadol ayaa waxay qoraysaa dadka yahuuda ah ee xooga lagu dajiyay dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxay wadaan inay carqaladeeyaan kaalmooyinka inay gaaraan magaalada Gaza iyadoo marka la sheegayo gaadiidka ka soo degaya dekedaha Israa'iil ee kaalmooyinka wada in marka ay hor istaagayaan oo ay ku sameynayaan mudaharaad jidgooyo haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan sida wakaaladda wararku ay sheegayso 10 ka tirsan yahuuda mayalka adag ee Israa'iil ayaa waxay hor istaageen baabuurtii waaweyneed ee gargaarka waday kuwaas oo markaa la doonayay inay u gudbaan dhanka iyo dhulka Falastiiniyiinta gaar ahaan Gaza haddaba booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay arintaa iyagu markaa isku dayayeen inay wax ka qabtaan laakiin yahuuda dadkan xooga lagu tijiyay dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in arintani aanay aqbalaynin in marinka Gaza loo gudbiyo wax raashina iyo sidoo kale daawo iyo shidaal iyo wax kasta waxay leeyihiin wax loo gudbin kara ma leh marka waxaa leeyahay marka caqabadaas baabuurtii gargaarka haddana marka la soo foosaartay iyadoo gargaarku awalba iska yaraa oo dadkani dhibaatadooda Allah subxaanahu wa ta'aala cidaan ahayn aysan u sheeganayn oo Allah subxaanahu wa ta'aala ay yiraahdeen adaan ku tala saaranay Falastiiniyiinta dhib badan baa haysta runtii marka haddana gargaarkii yaraa oo weliba hay'adaha qaar ay geynayeen meesha ayaa hadda waxa leeyahay waxaa ishor taagaya dad yahuuda oo markaa iyagu degan deegaanada baabuurtu ay soo marayaan ayay mudaharaad ku sameynayaan waxa leeyahay wax loo gudbinaa mala meeshaas dadkan halka haystaa la soo daayo markaas kadib waxa loo gudbiyo laakiin inta meeshaas wax aan ogolaanayno in loo gudbin karo ma jiraanay leeyihin marka caqabadaasa iyaduna hadda wararkii ugu dambeeyay ah waxaa noo soo socda Abu Cubayda iyo caawa wararkii uu soo saaray iyo wixii uu ka hadlay ayaan barnaamijka yana idinkugu soo gudbin doonaa laakiin markan waxaan galaynaa warbixin aada xiiso u leh ciidanka Israa'iil ayaa warbixin laga qoray si qarsoodiya ayaa qaarkood loo wareystay xaaladooda siday tahay iyo dagaalka ay ku jiraan Gaza iyo say u arkaan iyo markaas waxa la iska weydiiyay waxa la yiri ma jeclaan lahaydeen in xabad joojin la sameeyo waxay yiraahdeen kulligoodu waxay isku raaceen hal baryaa laga joojiyay waxaa laftiya loo tibid jiiradaha ka baxnaba Al-Yasiin ordaaya iyo nin kor naga tooganaya meena jidku aasani naftaa naga baxday waxaan mar walba isugu sheekaynaa kulaha hani haddaan kaa hormaro waaba soconnaa kulligeenne waxaas ii sii samee anna haddaan kaa hormaro fariintaas reerka iga gaarsii dardaarankaasaa wadnaay dheen sababtoo ah marnaba ma ku xisaabtamayno dhahay inaan soo noqonayno haddii Gaza la aado marka waxay jiraan marka cabsiya nafta naga qaaday marka ayda tuso marka warbixin la yaab leh oo askarta Israa'iil laga diyaariyey oo marka la weydiinayo inay bal jeclaan lahaayeen xabad joojin iyo arrimahaas in marka la sameeyo
هدبا جورنال كاليرادو الشرق الأوسط أيا وحولي ياي عيدان كإسرائيل أيا ورد وحي أمو غضان إنه إسكرابي لهايين حبت جوجي الحتا كوميل قاره إن مركا دقال كجزة لغا سمي هدبا هاي أدى وراركا أفافيس إسرائيل أيا مانتو أحدا وحي شاكتي إن عيدان كإسرائيل أي تاغير سيهين سفي عوليبا إن حبت جوجي لغا سمي حتى ميد كوميل قاره جزة إن لغا سمي waxay sheegeen arintani inay iyagu markaa isaga nasan lahaayeen inta wax la kala wareejinayo oo maartay heshiiska wax la is dhaafsanayo iyo intaas at least waa nasan lahayn leeyihiin hadaba dhanka kale kanaalka televisionka Israa'il ee liraado kanaal 12 ayaa wuxuu sheegay hay'adda wararka faafisa inay leedahay Israa'il ciidamadu inay jeclaan lahaayeen in dagaalka la joojiyo si marka ay isu soo habeeyaan oo isu soo diyaariyaan si markaasi ay dagaalka mar kale uga qayb galaan laakiin hadda ay kala daadsan yihiin oo dhibaato fara badan ay haysato yaa loo sheegaa waxaas wax ka jira bale waa isu soo diyaarinaynaa maxaa la iska soo diyaarinaa bash waxa diyaarada la iska soo diyaarinayo oo maaratay meesha loogu socdo maxay tahay ciidanka hadda kadib isa soo habaynaa maxay tii waa been waxaas wax ka jira male askariga deemo wuxuu rabaa dagaalka in laga joojiyo inaan baxnaa ficnaan lahayn dagaalka in laga joojiyo hay ma cararaysan maya waa isa soo habaynaynaa waa isa soo habaynaynaa maxay tii cararaynaa waa macalin markale dagaal iyo waxaan hanal ka joojiyo waa kulliis marka nimanku heerkaasay marayna leh haddana kaaga daran waxa wararkan tabinaya oo askarta dhex galaya oo soo juqjuqaynaya oo wax soo weydiinaya miidiyahoodii la waayay haddana miidiyihii leh haddana bannaanka soo dhigaya oo sheegaya oo dhahaya saas waay saas waay saas waay nimanka askarta dhibaatadaas haysata isla ayagii la waayay marka waa runtii sheeko aad cajiib u leh waayay oo maaratay yaab leh waayay qodobka kale ee barnaamijka ayaan u gudbayaa abu cubayda ayaa caawa qoraal soo diray aljaziira kornow laga baahiyey wuxuu kaga hadlay maalmihii lasoo dhaafay wixii ay nagta ka geliyeen hadday tahay wixii ay gubeen baabuur iyo waxaas hadday ay tahay askarta ay laayeen hadday ay tahay kuwa ay meelo fogfog ka toogteen wixii khasaara ah oo ay u geysteen ayuu caawa ka hadlayaa marka qoraalkii marka aljaziira ay heshay ayaa waxa uu kaga hadlay marka dhowr arrimood oo muhiim ah marka ugu horeysa aljaziira waxay ku bilaabaysaa abu cubayda waa afayeenka kooxda kataa'ibul qasaam ee ururka xamaas wuxuu sheegay inay burburiyeen oo ay gubeen 43 aaliyadood wax waaye taangiyo baabuur gaashaaman makiinadaha dhulka qoda katarabiilada waxaas leedahay aaliyaad waxaa sidoo kale aan dilnuu leeyahay 15 askari oo Israa'iiliyiin ah maalmihii la soo dhaafay ayaan intaa aan baabeenay haddaba abu cubayda afayeenka rasmiga ah ee kooxda kataa'ibul qasaam garabka militariga ee ururka xamaas ayaa wuxuu sheegay 43 aaliyadood oo kuwa dagaalka militariga isticmaalaan inay markaa burburiyeen 15 askari inay dileen oo meel hoose isaga hor yimaadeen oo macnaha fool ka fool la isku fara saaray haddaba bayaankan oo lagu baahiyay telegramka ayaa waxa uu sheegay afayeenka kataabul qasaam in mujaahidiintu ay u suura gashay inay meel fog ka toogteen nin sarkaal sare ah iyo askartii la socotay oo Israa'iiliyiin ah waxaana la sheegay in marka ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii ay miinooyin ay u geliyeen nafaq ama god dhulka hoostiisa ah tiro ciidanka gumaystaha ka tirsan abu cubayda dhanka kale waxa uu sheegay in dagaalyahanada alqasaam ay qabsadeen oo ay la wareegeen kontroolkeeda 4 diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo ay Israa'iiliyiintu lahaayeen dhanka kale wuxuu sheegay inay baabiyeen oo ay dukum daakum ka dhigeen goob ay ku sugnaayeen askar fara badan oo markaa ay markaa ku shirsanaayeen Israa'iiliyiinta
iyagoo u isticmaalay inay ku garaaceen gantaalaha la yidhaahdo hoobiyeyaasha oo ay markaa si xun ugu duqeeyeen. Haddaba Kataabulqasaam maanta oo axada waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen saddex ka mida taangiyada Israa'iil nooca la yidhaahdo Mirkava, waxaana ku garaacnay, ayuu yidhi, gantaalaha garabka laga gono ee la yidhaahdo 105. Haddaba meelaha dagaalka culus uu ka dhacay waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Warshadaha, kaasoo ku yaalla koonfurta galbeed magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan bartilmaameedsana, uu yidhi, koox ciidanka ka tirsan Israa'iil oo iyaguna markaa ku sugnaa guri ku yaalla koonfur galbeed magaalada Gaza. Gurigaas inta ku dhimatay ma garanayno, laakiin waxaan u dhiibnay gantaalaan ku garaacnay, waxaan ka dhignay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waxaa sidoo kale aan burburinay taangiyo kale. Waxaan sidoo kale gubnay mid ka mid a katarabiilada ama makiinadaha waaweyn ee dhulka ay ku qodaan Israa'iiliyiinta. Dhammaan waxaan aan gubnay oo dhan waxaan uga adeeganow leeyahay gantaalka la yidhaahdo 105 Alyaasiin. Dhinaca kale, kooxda Saraaya Alqudus ee garabka militariga ee Jihaadul Islaami ayaa iyaduna waxay sheegtay dagaalyahanadoodu inay markaa iyagana ay laayeen ciidan ka tirsan kuwa Israa'iiliyiinta markii ay jidgooyo u sameeyeen xaafado ka tirsan Khan Yunis koonfurta marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in qaar ay ka dileen askartaas, kuwo kalena ay ka dhaawaceen. Haddaba macluumaadkaas marka waxay ahaayeen wararkii ay baahiyeen afhayeenka Abu Cubayda iyo kooxda kale ee yidhaahdo Saraaya Alqudus. Maalmihii lasoo dhaafay, wixii la gubay, wixii ay baabi'iyeen, iyo wixii ay maaragtay ay dileen oo askara iyo waxa dhan ayaa macluumaadkaas ay ku soo bandhigeen. Haddaba marka hawsha halkaasay maraysa wax hadda oo cusub oo gooniya oo maaragtay aan ahayn dagaaladu inay goosgoos u socdaan, marba ay xaafad weerarayaan, Khan Yunisna weli meesheedii ay taagan tahay. Xaafadda Khan Yunis la leeyahay nimanka caadi maaha, gacanaa loo taagay, 7 guutee ku weerareen maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil. Markaasaa eber laga dhigay. Markaasaa waxa leeyahay guuti Heblaayo waa baxday, guuto kalaa timid, mid kalaa baxday. Waxaa rabtiin keenay taagayiin, wax allaalay, waxaa rabtiin soo geliyay. Ma dhacayso Israa'iil inay inta xaafadahan dhexdooda ku feysteyso, taangiyadeeda ay maraano oo ay ku damashlayso, maba dhacaya baani leeyi. Mar kasta markay soo dhowaadaan waa loo baneeyaa, markay soo galaan 4 jihe inta loogu baa nagti laga geliyaa. Hadda marka waxaa la yidhi waa ilbaxeeno, maba soo galayaan, madaafiici ku duqayaan. Hadda meelo fogfog inta madaafiic dhigtaan ayay kusoo duqeynayaan magaalada. Sidoo kale waxay duqeynayaan diyaaraday ku duqeynayaan, laakiin infantry xoogga badnaa iswaalayay, kuwa sida raha u booda iyo kuwa maaragtay usoo gurmada kuwa kale iyo kumaandooskay se u lahaayeen nagtaa laga geliyay. Waxaa daliil u ah dhowr jeer ilaa 5 ah, tiro 5 ah ayay ciidankoodii go'doomay, cirka waxay uga daadiyeen saanad, hub iyo shidaal iyo waxaas, saasay kusoo badbaadiyeen. Marka nin ciidankiisii la go'doominayo soo bixi karin, 4 talaabo iyo isu jira aan isu gudbi karin, wax la sheegayo male. Marka sheekooyinkii ugu dambeeyey marka halkaasay marayaan, wararkii ugu dambeeyey, macluumaadkii caawa soo kordhayna, inta ayaa kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, wixii fakar iyo aragti aad qabtaan kusoo qora qaybta commentiska. Sidoo kale barnaamijka sheer gareeya oo like gareeya haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garee, si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelinno aad u hesho ay kugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijka la mid ah ku kulmayno, haddii Alla idmo iyo maalmaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.